أسبوعاً وأسبوع هرلة أدونك إسبدل بدن باك سو صعدو دقالو بدن باريق دحيي كسعدان سوقي دي كريبتادا فوركس كدامان سامين حوق بدن أو كسعطو ما داما مركزتا دقالو دا إسان دان أوقو جرن كارنسيادا هدي أنا مركز دادك إنت من سوق دا أونلاين ككو حيران وعنا مركز دي نعيب بدن كفيرينو ماشي وحو سعدان ماشي وحكا سعدان دامانو إنا إشو كوهاينو سيداس ترتيد اسكو دا إنت بدن إنا دادو لسعود النيوز كأخبارها waxaa saameyn weyn ka soo socota dhanka dollarka markii loo eego doorashada Mareykanka oo dhici doonta bishan Donald Trump iyo Kamala Harris oo ah labada qof ee ku tartamaya tartankaasi dhamaan waxaa inta badan loo badinayaa in Kamala Harris ay ku soo laay laga adkaan doono doorashada Donald Trump uu adkaan doono taasi waxay ku tusaysaa inta badan awoodda dollarka Mareykanka ee soo laabashadiisa awoodda la filayo inuu ku soo laabto dhaqaalaha Mareykanka haddii ay dib u soo laabtaan Joe Biden tiimkiisa ayadana waxaa sida badan ku cad in door Mareykanka dhaqaalihiisa iyo dagaalo badan inuu galay u badan tahay sida Taiwan oo China hadda u dabaaldegay u soo diyaarinayso yam video ku sii dheereynin inta badan siyaasadaasi waa wax quseeya marba dhaqaalaheena ama waxyaalaha rabna la socono aan ku bilowno dollarka dollarka bariyahan awoodiisa aad bay u sarreysay dhaqaaq badan buu sameeyay domination badan buu sameeyay DXY ga ayaan ka eegi doonaa halka ay wax ku socdaan DXY waxa idin muuqda DXY waxa ugu muhiimsan aan fiirineyna marka hore waa key levels-ka qof kastana waxa laga rabaa haduu analysis sameynayo inuu marka badan ka fikiro xagee key level ah position-ada ugu muhiimsan in aad uga fikirto soo aan inta badan waxaan target gareynaa waxa tahay key levels-ka xaguu suuqan respect garee xaguu suuqan aad uga soo laabtay xaguu suuqan ixtiraamay iyo wax la mid ah positionada ugu muhiimsan aan ka bilaabay inta badan waa daily-ga ama weekly-ga oo ah wajiga ugu sarreeya suuqa kaasi markaan soo dhameeyo kadib ayaan wajiyada labaad aan inta badan eegi doonaa soo wajigan haddaan calaamadii arkaysaan meelana daan calaamadii waa area-da ugu badneyd oo suuqa respect gareeyay hada adigana sidoo kale eegtid waa arki kartaa soo area-dan suuqa aad buu respect gareeyay waxaad arkaysaa haddaa si fiican u fiirsid one arki kartaa waa DX waxaan kala hadlay zo DX waxaan kala hadlay hadaa eegt si fiican u eegtid ko waa aragtaa meeshan waa aragtaa sidoo kale halkan waa aragtaa sidoo kale halkan aydana sidoo kale ku muuqataa tan oo hadda mid ugu dambeeyso ee la rajaynayo caadiyan ani waxaan ka ahay optimistic inta badan in suuqani uu halkan tagayo DXY ga taasoo macnaheedu tahay dhaqaaq badan uu sameynayo laakiin awooddaasi waxay imaanaysaa marka uu suuqani awood fiican sameeyo dhaqaaq xoog badan uu sameeyo haddii xoog uu ku socdo waa khasab xawaaraha inuu break galo breakgaas uu geli doono berri ii saa dambo ma ahan laakiin waa arbaca khamiis intu meelahaasi u badan tahay laakiin inta ka horreysa waxa isha lagu hayo waa positionkaasi waxa uu marayna waa key level haddaan 4 hour ku soo laabto aan dhaho bal xaggee wax iska bedelayaan aan bal aan eegno suuqan wuxuu na tusayaa inuu abtern ku jiro soo ma abtern ku ku jirane waxaa loo rabaa markasta markuu dhaqaaq badan sameeyo bullback waa inuu sameeyaa waxa la wada sugayna waa bullback ma garteen waxaad aragtaan waa abtern laakiin area haddii uu taagan yahay waa khasab inuu bullback sameeyo okay bullback 99.9 waa inuu sameeyaa haddii waxaan ka hadlayn waa 4 hour okay waa khasab inuu bullback sameeyo bullbackaasi ayaa wax kasta go'aamin doona insha Allah tacaala ma dheeraan doona breakout ma hoos ka sameyn doona laakiin waxay u badan tahay intaan bullback nasashay oo trend line kuna ku soo nasan doono sababta eh horeyna waa u dhacday halkaanaba ka arki kartaa dhamaan oo ku nasanaya bullbackyada arkaysaan oran waa kaas ah okay soo hadii u badato oo saas sameeyne waa wax suurtagal ah waxaa suurtagal oo kalena sidoo kale inuu kaas sameeyo uu eeriyadaasi uu positionkaasi ku laabto kadibna halkaas noqoto waxa uu kasoo dhaqaaqaya taasi dhinacaas aan u gudbeynaa waxaan gabagabadii ka dhigaynaa markin DXY uu markasta baa yahay laakiin ay suurtagal tahay bullbaggan intuu ka dhamaanayane muhiim tahay in laga warsugo saas darteed lacagaha kale oo dhan dhammaantood saas ayay ku xiran yihiin oo ayagaas ayay ku xiran yihiin haddaan hadda dhinacan kala sameeyo waxaan iman karaa lacagta liirada USDJPY haddaan USDJPY aan fiiriyo waxaan ka hormarnayaa inta badan euro USD-da
يورو يو اس دي ايان كهرمرنايا ما دام ان كو اركاي ان ليفل مهمه مريسو اما مريسو وخلي يرادو كي ليفل اوكي يورو يو اس دي حضر كيسان و ديليغي و حارك لك ان كغه موقدو نمبر 1 ما حان دغانينا واخ كلا ما هان وا ترن لاين كين اوكي حركتا ترن لاين كو عنتو سايا ان سوقني و اود بول باغ ميشان و ستوب غري ريجكت غري او ما ندونا شي كذا كلو لكن تن مركو اوغو مهمسن وا ميداس